قولوا قولوا مدينا قبل ما يسكت الراي وقالي مني ما ذويا وقالي مني ما ذويا قرني ما دورنا أم الطبان قيب سامي قرح يا لنا ما غير كن مرانا غير كن مرانا وحاجر تعددك ملكو قوغلدو سيدا حيرك اللغة اللغة مرة حالة جيلادة وانكو مقالي مرة وانكو قادنا لجيلادة هذا ويلكن ما انت لو قوغلدي هلكو اري او انباد كدقين اسكور راعدين وحانو اركا اناد قادين او اذن لهين وحدا انكو ارغي وانكو مقالنا اي اهين سياسة يلا ما اسكو اقول لما سواح باد كاقب تام بان اذن ايري سواش حدا وحان قلنك كدو غينا نكن انا قادني ما هانو مالين كرسي يلي تر ريعالي بري غارسا نوثا 1974 ريعالي وكرسي هنا ما انت او موريس مرلا دو قبط مركا كرسي هنا وان لين هاي حق بان او لين هاي كورا نوفلا وان هاينا اولان بان وحو راسنينا يا اوغادينك يا غالا غارس كنول مركا فيصل معن كلي سو دواو قريب موشيمو فيصل اوغاس قريب سو دواو ادو سو دواو وحان شيغينا كرسيغان غارسا تاونشيب ري علي وحو كلي هاي فود لوو حساب تامي كارو اولهانا سدح جير افر جير شان جير بو كي استاغي او فود كا اسغي او ري علي سيي اولهان ولالادان وا اوتغي دونا وانا بري دونا وحانا ديه دونا كرسي مانتا انغا نوو فيريا ree cali oo kursigii inaan u istaagno aan sarweel dabagab gashano on dhaqaaqno on raadina la rabaa Soomaali waxay jiray masa aqoon gado masana ugub gado ma maqli jirteen ani hadii noor taaganahay ninkan Faisal la leeyahay saar aan u garan waxa maalin wax u garanay ma jirto wax galmi wax goosmi wuxuu leeyahayna waan garan sida runta daarabtiin ree cali ninkan hadii macruuf u qabin hal nin awaay oo tol eh soo ma garan hadduu meeshan wax ka noqdana intan oo dhanba wax bay noqon waxaad yeelaysiin ninkaasayta horta ha u dayma daraanina markaan saa ina leeyahana waxaa u malayna amaan mu dhihine wuxuu yahan garan marka hadda waxaa inaga cobsani go'aankan inta kala tagno ha noqdo فيصل آمن عبد الله سيدان غاريسا تاونشيب كيتيغيد و كوسو غيري لا فالكيدا ان ان غالنو فيصلنا ان كوسو دبينو اي تولكينا اولها نوقتا اي اجنبي كلا نوقيابو سان كورادن لين انتنا انا كودياشي سان وان وركاينا اولها بانو تيغينا سومالي لاي بانو تيغينا غالان او تيغينا سان او تيل فالكيدا ان غلينا ماركا سيدان نينكا سيتو ان غرب كوسين لهن ميسقان Soomaali waxay tiraahdaa bihi hadii la celceliyo buhu bay dhashaa meeshaan doorasho darad baan ka soo baxnay hadii aan ka soo baxnay waa wax un maartay iska imaaday oo qadar ilaahay ku imaaday oo kursigii meesha ninkii ka soo galay uu baneeyay soo saas baa meeshaas hawo naga gashay soomaaho arrintan iyo kursigii sidaan u doonan lahayn arrinteedu aan maxay ahayd ee ku dhaqaaqno haddaanba isu imaanay inaan ku dardaarana rabnaa nin walba meeshu u dhaqaaqayo intaan wax ka doonaa isku imaadkeenii iswaraysigeenna mid daa u ahaado waxaan u malaynayaa inteenanba inaan ninkaa wada qaadnay ma waxaan qaadin baa nagu jiraanaba arrintaas soomaan qaadanin soomaan qaadanin marka waxaan rabnaa juhdiga iyo dadaalkoon inaan bilowno hadii ilaahay yiraahdo kursiga ninka Faisal yiraahaa maanta la isugu imaaday Allah noo sahlo Allah noo sahlo muwafaqana Allah naga dhigo muwafaqana Allah naga dhigo arrintan wiilkaas kursiga u soo istaagay ee Gaaris maanta uu ka soo istaagay aad baan ugu faraxnay waxaan rabnaa haddaa tihiin ree cali idinkoo mideysan idinkoo uurkooli ah idinkoo muwafaqa ah kursigii inaad doontaan oo ninkaas sidaas aad garab ugu noqotaan baan rabnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ka nabax asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
magacii waa cabdullaahi cawil faysal aamin waxaan jeclahay inaan isku raacsannahay inuu kursigii townshipka u tartamo marka muhiimadda u muhiimsan waa intaas isugu imaanay kolley qof mucaarasanna ma jiro waxaan keliya ku darayaa in aan maaragtay aan samayno waxa la dhaho kalsooni kalsooni macnaha yes we can way macnaha waan awoodnaa ee annaga aan dadaalkii u damay aan samayno waana ka baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka ree cali markaan nahay magacaynu wuu dheeri bay ii gadan jirnaa cid meel ku kooban oo meel fadhida ma nihin namanyow anig waxaan idan leeyahay odayaasha adeeryaalkay wiilasha bilcaanta gabdhahan kudiga annaga inta meesha hadda fadhido ninkii kuuliisa lag dheeraayahay cid buu meesha ku leeyay inta dad esaaka cid unbuu ka soo kacay ciddii waa la joogaa marka waxaan idan leeyahay keetigan hadduu soo noqdo aan u guntano ragii bilcaanbo nin walba meesha wax ka keeni kara ha ka keeno cowlahan halala fadhiisto oo halala fadhiisto ogaadeenka kale dadkan kale oo reer wajeer halala fadhiisto namanyaho kursigan gaaleeda halala fadhiisto raggan baana la fadhiisan karaa annaga haddaa noogu dambeen nin noo yeero ni qiimeen horta maba jiro gabdhaha maba rabtiin gabdhaha maba la rabo laakiin annaga waan idin rabnaa waan idin jecelna habeen ma saaxino mana hergelno waan idin rabnaa laakiin inaan isku duubnaan waa waxaa loo baahan yahay marka siday kursigan aan ku dhalin lahayn hadduu ilaahay noo qoro falkeeda aan qababanno aad iyo aad baan u faraxsannahay waxaa weeye waxaa la yidhi nin walba meeshuu u dhumay buu reerkiisa moodaabay soomaalida dhaadaa annaga raacale haddaan nahay wax hadda isqalqaaliyo oo wax soo qabsada oo maanta arrintan garissa township ah m c a uuba jira laakiin m b soo qalqaaliya maana arkin intii hadda annaga aan soo kaakacnay odayaal hore naga horeen waaba jireen marka waxaan rabnaa horta in dhooto dhool la sameeyo waaye arrintan waxay u baahan tahay shaqo badan ilaahayga qaadir ahaana ha nagu guuleeyo arrimo badan baa jiraan meesha marka kuuraha la ridaayana haata iskuulkan secondary maalinkii waxaa jira ilaa kontan ruux oo aan ridin oo laleeyahay farahaada way halaabeen kan waaye horta waxaa la rabaa arrinta iyada eh dad aan la sawirin oo aanan ridin baan ognahay dadkii ilaahay waa ku roon yahay ka dabagal buu u baahan yahay reecale markuu soo kaco waxaa fiican haddana inuu haddana uu shaqada ii dheh siduu ku qaban lahaa uu falkeeda qaba ma ogi waan taaganna intii la dhaho inuu nin walba iridda ka baxo ma aha nin walba xil ha isa saaro nin walbana hawshan siduu oga dhidhin lahaa falkeeda ha qabto waxaan u baahannahay kursigan aad baan ogu baahannahay haddii ilaahay na siiyo aad iyo aad baan ogu baahannahay ninkaa asaga ena waa ninkii u qalmi lahaa halka ninkaa u qalmi lahaa weeyo ninkaa asaga annaga waa u malaynhaynaa inuu hadduu hadda maanta kursigan qabto ay garissa county ay ayadoo idilbo ay ku noolaan doonto ilaahay baa wax nooleeyaay marka waxaan u baahannahay reecale markuu yihi reecale waa reecale waana is aragnay waana isku sheegnay cowlahan baa loo baahan yahay dagoodi baa loo baahan yahay garaan loo baahan yahay ogaadeen baa loo baahan yahay ajuuraan baa loo baahan yahay bukaan baa loo baahan yahay nin alla ninki magaaladan degan dadkii dooni lahaa waa annaga maxaa yeele waxaa la yidhi cisaanti reerkeeda keentaa reer walaal la keentaa waxaa la rabaa inaan annaga socono dadkaa walaalka ahee magaalada nala degan garissa county nala degan inaan wax u raadsanaan rabnaa maxaa yeele ayagaba garab waan siinaa inta badan markii aan annaga aan wax dama ayaga ay wax damcaan dadkii aan garab siin jirnay inuu garabna siyaan u baahanne hadday ogaadeen yihiin iyo hadday islaan kale yihiinbu marka aad iyo aad waxaan u baahannahay shaqadan ayada ee inaan oga dhidhinno sida aan ugu maanta isugu imaano shirkan inuu nin walba uu futaysanin dhagaha dhagaha uu furo lugaha uu furo afka uu furo uu socdo oo dhooto dhool la sameeyo oo garissa county dadka degan oo dhan baan u baahannahay dadkaa asaga aan kuuraha u raadsanno yaan rabnaa dadkaana waxaan ka codsanaynaa maanta inay kuuraha na siiyaan maadaama uu kursigii soo noqday ilaahaygii qaadir ahaa wuxuu qoro unbaa la heli waxaanan alla noo qorin ma helayno laakiin waxaan samaynaynaa dadaalkeedaan samaynaynaa dadka garissa county deganna waxaan u codsanayaa inay kuuraha na siiyaan insha allah asalaamu calaykum ree cali aw rag iyo dumar dadka horta inta badan aad baan isu naqaanaa
أما قارس هدى قنادو أما لك ديرا هدى قنادو أما داداف هدى قنادو ماشا مركي وحلا الضونا ويلاشا وحي كودن تان اي كسل عان مركان الله كعب صنو إذن كان إينا نقراحين اي هل مالنا تليفون لقا قبان واي ويلاشا قدكو اقضا يكون ردوار رق هل مالنا تليفون هدين لقا قبان واي بان محي تاري انا انسكح شون هدان ربتين تليفون هنبحلك هنو ديبنا هبل تليفون كو يقا قبان واي قرع وقال الدلي warweel keenna bal inuu xumaado iyo inuu fiicnaado inuu wiilasha Soomaaliyeed ka mid noqdo horta aad ogaatiin mar hadaan meesha geysiin roob haday daruur ku dhacdo hada lag dheera oo saa u baahan oo ooman daruurta ay idahay xoolaha intay ku soo wada guuraan iyo reerka ma anfici ninkii shalay lagay godkii lagay asagoon haaqin marine oo siigada ku daala laga daba iman arba la eedeen bal horta mid aan Allah nooga digo ceebta nadar Allah ku asturo taa xaqi iga dhigada anaga wiilka آمن عبد الله عيسى ودري وولال كنا وان جعلنا هاي وان رمنا ما أرقتاي هذا ما بول مدينة ما أنا كسوق عي شلي أسوق وركيس وان مقلوب ما مدوبة أي ناقة أنتي سدح مال بام فاتحة وغمرنا أنت أن مركي ده جوجنا وحنا هنا كورة نصيع مركز طالة فريستانة فاتحة ده يا الله بري ونقول إيه هاي أنت أن أبودي تال هلي كرنا annaga waxaan u shaqeynaynaa laakiin mabda'a lagu shaqeeyaa idin sheeg rabaani duqaabahay habaan bari ka maqle tol waxa uu yaqaanaa nin tuugsaday nin taliye ragan uu wada taliye uu garan tolka wuxuu yahay nin tuugsadana hada gaajiro la tuugsada ku dhargan baa lugta ku tuuriya xaqiskaaga tagbo dhahi annimaayo waxaan idin sheegay sagaalka dab ee oowlahan markaad gogol ka soo dhigataan Soomaali weynta Garissa fadhido aad ku xujisaan kadabe owlahan qooskii laan dheere iyo qooskii laan qab laga dhiga hayabo kiiba shan gabdhood ha laga soo qabto gabdhaha ayaga e ha socdaan wiilashana wiilal wax la weydiyo ha dhaw aw ciidanka keenta la dhaho ha laga miro odayaashana ducada iyo diinta hanno hayaan hadii saal la yeelo wiilka uu soo gali maanta waxay joogtaa Raac Cali bari owlahan bay tagi doontaa owlahan markay ka gudubto oo go ahead kana la siiyo markaasaan soconaynaa oo gaal iyo muslim oo dhan loo tagay laakiin intaa horteed wax waxyi gelis la yiraahdaa jirtaa midiyaga bilcaanta qaarkood ma haastaan ragga qaarkii duqeyda ma helaan waxa waaye nin walba guriga uu tago maanta markuu inta ka baxo war maanta maxaa jira nin Faisal Aamiin la dhahaa goglade oo taagan war maxaan subinaa aan qaadno waxyaala cankaasu wax ku soconaya soo maaha nin walba shilinkuu jeebka ku haya hadduusan soo bixinin dhibkeedu leeyahay nin walba gaarigu haya hadduu bixinin dhibkeedu leeyahay marka hadda waxaan inii sheegayaa sheekada waa way bilaabatay yaan la sugin berri bay imaanayo go ahead hadii la siiyo maan socono war go ahead-ka saad ku heli lahayd waxa waaye opinion pool wax la dhahaa la qaadaa soo maaha opinion poolka la qaadayo maanta suuqa hadday gasho oo opinion poolka la yiraahdo war sidan maaha wixii gelin lahaa waa idinka opinion poolka inkastoo bilcaanta qaarkeed ayna akhrisanan oo garanaynin marka waxaan inii sheegayaa fadhiga ha laga kaco kursigan haddaan u jeedno waan u jeednaa waan rabnaa waan haweysane ciddii weliba reer boqor ahayd waay maanta waxaa soo haweyste fadhiga ha laga kaco Faisal baan mar labaad ku celin waxaan rabaa kisto historigiisa iyo wax inuu ka soo yara sheekeeyo walaalayaal aad baad u mahadsantihiin walaalayaashay oo maanta meeshan ka hadleen oo arrin wanaagsan oo aniga qusaysa ka hadleen as an individual iyo sidaad maanta aad diyaar u tihiin inaad kursigan ii tow maanta aan u istaagno tol ahaan aan kursigan ku helno midda jirtaa waxay tahay horta magaaladan Garis waa magaalo oo Soomaali weyn oo dhan ay degan tahay waa magaalo ugaadeen waa magaalo maanta qabiilo kale oo fara badan oo resident citizen ka ay degan yihiin dadkan kale ajnabiga ee Kenya ka imaadeen ay degan yihiin marka ani ahaan as individual shakhsiyan markaan meeshan kasoo istaagay constituency-an waxaan u socdaa inaan dadkaas oo dhan aan maanta mas-uulka ahay sida Ilaahay igu ogyahay oo wax alla wixii danahooda aan ka taliyo iyo wixii ayaga wax u taraya aan raadiyo sidaad ogtihiin aan horta Faisal Aamiin baa la yidhaahaba ina dhahay waxaan ku dhashay Madogaasho magaalo ahaan
Banani Primary School baan kasoo akhristay, Garissa High School baan haddana imaadoon ka akhristay, markaa ka bacdi dibadda aan aaday oo jaamacadan ka sameeyay. Waxaan ahay qof maanta businessman ah, qof waxaan ahay maanta beeraley ah. Wixii dhibaato oo maanta Garissa constituency haysato waan ka warqabaa. Waxaa waajib ah daruuri ah markaa in waxaas wax laga bedelo oo nolosha horeen ku noolaan jirnay wax laga bedelo baa horta number one ka noqonaysa. Marka horta arrimo badan oo nolosha isbedelaysa iyo sidaan uga tabaabashaysan lahayn oo badan baan niyada ku hayaa oo khibradeedana aan leeyahay oon dadkeenna inaan arrimaha ayaga aan ku badbaadinno aan rabaa. Midda kale magaaladan Garissa Township waxaan u malaynayaa baarlamaanka maanta wuxuu marayaa 13th Parliament. Haddii 50 sano la dhammaysto waa 65 sano oo min shanaad ku dhufato. 60 sanaaba maanta representation aan lahayn oo meeshan aan qof ka dooranayni oon baarlamaankii waxaasan geynayni. Laakiin waxaa cajiibe 60 sano oo taanariiban uu meeshan marayo oo magaaladana ay biyo la'aan tahay. Caafimaadkii uusan marka qaar uusan jirin. Anigoona ninna ku dhaliilaynin oo maanta aan lahayn hebel baa waxaa sameeyey. Horta waxaa jirtaa qofka markii lasoo doorto laba mas-uul baa saaran markuu yahay MP-ga. Waa midda koowaad sharcigi waddanka inuu sameyskiisa buuiyo shaqadiisa koowaad. Midda labaad waa representation of the problems of the community. Community uu ka imaaday dhibaatada dhex taallo waa inuu qofka waxay u ahaataba uu la tigsan karo oo uu wax ka bedelo. Taasaan inta badan hadda aan dhicin oo dadkeenni iskumaad ma arkaysid. Waxaa la arkaa inay la is-eedeedo oo gabanaa tan sameeyey ama MP-ba tan sameeyey iyo unity la'aan ka dhex taala leadershipka annaga maanta aan soo dooranay waa inta badan communityda masaakiinta ah oon soo gaari karin ayaga ay ku baaba'aan. Marka horta mowqifka koowaad waxaa waaye in aan change aan keenno bedel, bedelkaasoo ku saldhig leh number one ruuxi maanta wax in loo qabto yahay waa communityga in general. Public gamaaritaaya dumarka iyo hard working men and women, ragga iyo dumarka shaqaynayaan, youthkeenna shaqo la'aanta ah, waxyaalahan oo dhan baa la rabaa in priority laga dhigo oo shaqo abuur loo sameeyo oo becsharadii siday ku kobci lahayd ama maanta waxaa la dhaho maaragtaa empowerment loogu sameyn lahaa dadkeenni. Runtii waxaan aaminsanahay haddii daacad laga yahay oo lillaahi laga yahay oo maanta mas-uusha dhibka ay leedahay aakhare uu ruux kasta dareensan yahay waxyaalo badan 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 baan qaban lahayn oo nolosheenna maanta tanaytu ayday ka duwan oon dadkeenni aan soo horumarin doona oo dhibab yaryar oo maanta uun dhaqaale yar loola yahay oo qofkii maanta masaakiintaana aada duun iyo dhib ugu hayo ninkii madaxda ahaana uuba soo xasuusanaynin oo dareen uusan ka gelaynin ayaa dadkeenni dib u riday. Marka magaalada Leeto waxaan ogahay inay abban waxa la dhahay noqoto magaalo weynaatay oo hadda gacanta ka baxayso oo ilaa iyo Modi Carey iyo inta ilaa iyo Jariiro magaalo aada u weyn. Magaalada markay abban ay noqoto oy weynaato waxaa la soo kulmayaan dhibaatooyin fara badan. Sewage systemkii baa ka mid ah, electricitygii baa ka mid ah, haddaan ilaahay diidin biyihii deliverygii baa ka mid ah. Marka hadduu qofkii MP-ga iska dhoonay oo ani CDF baan shaqo ku leeyahay wax galoon shaqo ku leeyahay ma laha, taas munaasab maaha. Waxaa waaye waxyaalahan ito national government iyo county government iyo international government iyo non-governmental organization iyo private oo maaragtaye public oo maanta uu qofka la tiigsan karo inuu dadkiisii uu wax uga sameeyaa jirta oo maanta aad uga keeni karta dhaqaale aada wax ku bedesho haddii aad markaa waxa isaga adigu ku taabanayo. Anigana maadaama ayna dhahay maanta qof magaaladan degan baanahay oon aabbaan ahay, businessman baa ahay, beeraley baanahay, all problemka aniga aan fiil garaynaya maanta inta beer leh, inta becshara leh, inta maanta owlaadooday shaqo la'aan ay tahay waan dareensanahay. Dareenkaa markuu kugu jirun waaye marka aad wax qaban karto dhihi karto war qofka hata haddaad arkayni inta qof ee maanta kusoo dooratay oo baarlamaanka Leeto ku keentay waxaa waajibe inaad dib aad u fiiriso oo xaqaad iska ilaaliso oo Garissa guud waxa aad u qaban karto aada isku daydo.
marka waxaan ina leeyahay diilaa yiraahda magaalada sidii hadda aad u ogtaan haddaan reer ahaan aanahay waxaan u malaynayaa 40 years ago baa ugu dambeeyey qof meeshan MB ka nool laakiin maanta waa magaalo saddexda laf ee ogaadeen ugu weyn ay degan tahay oo ay wada leedahay uu nin kastana independent uu yahay nobody is a visitor for any other person marka meesha waxaa imaanaysaa ninkii maanta asaga isa soo qaamo oo kursiga nato inuu galo uu damco right buu u leeyahay xaq buu u leeyahay laakiin waajibkii waxaa waaye dadkiisii inuu cigana ay garanayaan haddii maanta qofka asaga ay garab siiyaan wuxuu noloshoodu ka bedeli karo waxaan inaga baryayaa anigoo maanta gaariso oo dhan inaan u maaragtaay u shaqeeyo oo waxay doonaysa dadkay u baahan yihiin inay u sameeyaan rabo inaad isku daydaan inaad gurihiina aad isiisaan gurihii dadkii kale ee maanta walaalaheen iyo eelkii magaalada nala degnaa aad ii raadisaan haddii lacalla maanta uu beesha cuuliyaan ee maanta naga horeyso ay iga dhigta flag bearer of this seat marka walaalayaal weliba waxyaala badan oo kalean ka darsi doonaa youthka ayaan rabaa inaan la kulmo dumarka gaar baan ula kulmayaa dadka businessmenka ee gaar baan ula kulmayaa presentation badan oon sameeyaan qof kasta u samaynaya oo haddii ilaahay yidhaahdo waxyaalaha aan tiigsanayo oo maanta daruurada ka dhigay inaan soo istaagoon soo haweysto kursigan aan ayadoo vision ina tusayaa maanta waxaan ogahay inuu idillaahay iga tahay inaan dadkaygii aan arrin waxay baahan yihiin inaan dadkaygii u shaqeeyo oon waxa aan aaminsanahay inuu noloshooda wax ka bedelayo aan ku shaqeeyo marka insha allahu aad iyo aad baad ugu mahadsantihin saas kugu imaateen hadda waxaa weeye warka waa gebagebo waxaanu ku soo gebageben odayaasha way duceeyeen ducadoodii allah noo aqbalo waxaan raacinhayaa ilaahayga subxaanqaadir ahaa meeshan aan doonahayno in ilaahay nagu guuleeyo war aamin dhaha wiilkaas wakhti badan buu intuu soo istaagay damcay oo hingaday oo noqday maanta ilaahay makamiyey oo sinoo gogladay siduu rabay in ilaahay u yeelo faatixada mara